ayeydey ama uu adeerkay oo jooga centerka gacan dhaale ama qabalaha la yiraahdo qada duma sanad kasta inuu shatiga cusboonaysiiyo jigjig u imaado oo soo dhib soo maahan marka arrintana inaad iga jawaabta rabaan gobolka daawa mudan wasiir maadaama aad ka soo shaqaysan oo aad garanaysaa gebi ahaanba sida iskoolada darawalnimada kuwa dowladda iyo shaqsiga kaargo gaarii ay hadda iyo caasimada ama magaaladaas gawaarida iyo mootooyinkaba dhibaato weyn ayay ku qabaan waayo deegaankan aan darisnahay deegaanka oromiya gobolka booran ah wax kasta maadaama ismaamulla laga dhigay xaggaunbaa lagu dhamaystiray magaaladaas kuwa gaadiidka kuwa ganacsiga iyo kuwa mootoyinka kuwa kasta oo shatiga xaggaunbaa maalgaranaysa liisamadana lagu dhameeyay marka gobolkeenna maxaa hortaagan in maad garanaysaa iminka iga raali noqo muddadaad aad yar joogtay adigu oo xafiiska joogtay saddexdan bilood ama afartan bilood waxaa qorshahaagu waa maxay oo inaad maad garanaysa dhibaatadaas halisa tan kale nidaamka cusub ee ethred oo aad ka hadashay deegaanka kale mar hore ayay la dhaadhiciyay tusaale ahaan hararida iyo oo dirdhaba laftirkeedaan darisna haddaan soo qaadano ila maad garanaysaa degmooyinka gobollada maad garanaysa oo laga isticmaalaraba ganacsiga sharci darrada marka laga hadlayo markaan ka hadlayno sharcigu wuxuu dhigayaa in shay kasta waddanka si sifo sharci darro ka baxaya oo xuduudka u jira 15 kilomitr oo kontorban yahay oo maad garanaysaa sharciga la mariyo marka xoolaha maad garanaysaa laga keeno ama bumbas ama meesha la yidhaahdo hadow plansku ama dadka meesha jooga sida sharci darrada ama kontorban intay u tilmaamaan oo shacabka xoolahooda u xalaashadaan oo meesha maad garanaysaa dadkasta magaalada jigjiga lagu qabanayo oo maxaa idin qorshaysan inaad ka hortagtaan tagsida ama bajaajleeda magaalada jigjiga qiimaha xafiisku u jaangooyey dadka kuma qaadayaan dadka oo yar oo jeebka culusunbaa maad garanaysa ooda isticmaali karan dirdhaba iyo meelahan iminka kuu sheegay meel kale ma tegaya harar tagsi bajaajada marka la isticmaalo ilaa 10 riyaal 5 riyaal sida fursada loo isticmaala tanna maxaa noo diiday inaan saan ka dhigno kan kale jaangooynta qiimaha maciishada waxaa cirka waa qiimaha gaadiidka transportation cost ee kor loo qaaday tusaale ahaan degmooyinka waxay halka litir shidaalka ku ibiyaan mudane wasiir haddaad maqasho ma garanayo 100 riyaal waxaa lagu daray 22 riyaal oo jaangooynta xafiiska u jaangooya lagu daray magaalada jigjigana waxaa lagu daray 7 riyaal meelaha ilaa 80 oo dhowr baa lagu ibiyay marka shaqaalaha meesha joogayay oo xafiiska ganacsiga ka shaqeeya shaqadooda oo way ka soo baxeen ma oran karnaa mudane qalaaqo khudaarta laga keeno waxaa la geeyay dirdhaba qalaaqo deegaankeena ay kamid tahay degmada deegaankeena kamid ahaa qudaarta xagga laga keeno oo tirdhaba la geeyo oo jaangooynta xagga lagu sameeyo kadib jigjiga lagu soo celiyo oo qudaarta deegaankeena ka baxda oo lacag qaali anagana lagu iibiyo mudane waxaas qorshaha ku qorshaysan oo xafiiska waa ahay for example magaalo kale ma soo qaadanayo oo aan garanayo ma jirto magaalada mooye lumbaan soo qaadanaya jibriga for example jigjig waxaa ka shaqayn jiray ninka meesha ugu sarreeya qabiil kale oo ethoobiya ha noqdo ku-xigeenku soomaali uu ahaan jiray ninka la yidhahdo maxamed maqale magaalada mooyele hal qof oo soomaaliya meesha kama shaqayso marka xafiiskiina saysamaa waxaan ku weydinayay wada shaqeyn bay idinka dhahaysa bahwadeeg bay tihiin marka maxaa ku qorshaysan inmaqanaysaa dhalinyar wax soo baratay laga qaybgeliyo damka la yidhaahdo franco valuta maad garanaysa 90% dadka ganacsatada soomaaliga ee deegaanka soo geliya marka raashinka waxaa loogu talagalay in secer fararka lagaga hortago oo shacabka maad garanaysaa semodimis oo lagaga iibiyo marka raashinkaas marka jigjiga la keeno iyo marka maad garanaysa meesha laga soo raray barbara ilaa mojo ama meesha la yiraahdo adaama iyo nageyda la geeyo deymaha meesha lagu iibiyaa oo masaafo dhan inta leegtan oo aad garanaysaa oo transportation kubaxaan oo aad garanaysaa meesha marka la geeyo qiimuhu way jaban yahay jigjiga oo berbera meesha laga soo qaaday ku dhowna qiimaheedu aad bay maad garanaysaa u sarreysa marka wixii loogu talagalayna sidii loogu talagalay ma noqon marka shaqaalaha xafiiska oo dabagalka ku qoran shaqadooda way ka soo baxeen ma oran karno wasiir